عبد الناصر عرب احمد اسودوها هيدو بيرجروغا فوين كي كيت كراشين كقران كاي جوبل كجبلي ورباهين تقران كوغو رمي حفيز كيسا يا فافاهين كبحيي قيب انت الراشين اي هيدو بو تلقى الشاي جوبل كجبلي يديغا ندو هوسي ما دا ان لغا قيب يسلمر كاسين الاجارتيو داد كاتشرع دا سانا يكون نول كاسي ووشيغين سرسمي ايوسو قبقبيين قيب انت الراشين كاسي isduwaa hay'adda diyaargarowga afoonkii kid karaashinka qaranka waxa uu sidoo kale uu ka hadlay doorka hay'addu ay ka qaadato taakulaynta bulshada jilada sanay ku nool guud ahaan deegaanada iyo tuulooyinka oo simada gobolka gabeley ugu horeen ilaahay baa mahadle maanta shirkada jilada waxaanu qabanaynaa inaan ka warbixino raashinkii gobolka gabeley laga qaybinayo hay'adda diyaargarowga afoonkii kid karaashinka qaranku ay muddooyin ku dambeysay ku hawlanayd raashinkaas oo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo gaarsiisay gobolka Gabeley gaar ahaan hay'adda diyaargarowga afoonka ay soo gaarsiisay tiradiisuna dhanayd 1200 qoys oo ku bilowday degmada Arabsiyo ee gaarsiinina dhamaan degmooyinka gobolka Gabeley maanta waxaan joognaa oo aan ku gabagabeynay degmada Gabeley oo ka qaybinay maanta 400 qoys 300 magaalada Gabeley iyo 100 magaalada Kalabeyda waxa farxad noo ah raashinkaasi si guul leh ku soo dhamaaday raashinkaas waxa raashin loogu talagalay dadka dayarta iyo dadka jilicsan leh ee abaaruhu saameeyeen raashinkaas wuxuu ka koobnaa 14 item raashin dhameystiran buu ahaa waxaan jecel halkan inaan uga mahadceliyo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne Muuse Bihi hoggaamiyo oo siyaasadiisa ku shaqeynay tahay in dayarta laga warhayo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga afoonka kaydka raashinka qaranka oo isaguna mar walba u taagan in dadka masaakiinteena la taakuleeyo soo ka waxaan maad celiya gudoomiyaha gobolka oo si dhow loo shaqeynta hawshaas socotay sidoo kale waxaan maad celiya maayirka degmada Gabeley loo ahaa shakhsi aad iyo aad loo shaqeynta hawshaas isaguna socotay iyo sidoo kale waxaan celiya gudoomiyaha degmooyinka oo dadka masaakiinta ayaguna soo xulay mar walba na garab taagnaa hay'adda diyaargarowga afoonka kaydka raashinka waxay sii wada saad dadka taakulaynta kolba wixii la boodin la gaarsiiyo lala dareen noqdo siyaasadana waxaan ugu hoggaaminayaa gudoomiyaha hay'adda insha Allah mar dambe ku qaybin doona waxaanu arkaynaa in masaakiinta ay badnayd ama dadka dayartii uu badnaa raashinkaasi uu wada gaarin haddana kolba wixii la hayo in la gaarsiiyo dadkeena jilicsan taas aan muhiim ahayn waa dadaaladana hay'addu way sii wadi doontaa waa cid kasto ka qayb qaadan soo jecel hawlaha khayriga dadkeena in la taakuleeyana waan soo dhaweynaynaa anaguna dadaaladaydu joogsan maayaan waan sii wadi doonaa mar walba gacmo wada jirbi wax ku gooyaan حكومة جمهورية سومالان آد ياد بان مقوم هاد علينا سيدا يرتمر والباقو ورحيسو حمسة غرباني ورباهين تدولة